صوماليا ما أنت هذا بقى دولة نموي بربرتي أخلاق وابربرتي دينك وابربري قبيل كنوا بربري وحب بربري بكميدي أنا جارك تضيده وحب بربري إقابك هوا ييبو كميدي وبربري أوحي يا شيء ريركو تلدي سيوي لونتي ريركستو هل سلطان هل جراد هل أضي هل عاقلة لهانشري طبعاً بل لو سمي طبعاً كبنا وحا عانا كشبين من سياسيين ريركو انتو يسوي مما دورانين مركات بندلان تكتنا متبالغو شوية سمالان مركات تكتنا متبالغو شوية قوك حمر جوغا متبوغو شوية وحبنا وار ريركو رصدحنا نوال المادير وما انت صلاة دينا جرا يعني سيدا ايو بربرتي بلشدك له ايو بربري نظام كي قبليها من نظام كي قبيالة ديت ادتكو يسوكو حدنا بلشد يشري شري وباباي سيد الدولة نمدا يا أخلاقياتك يا دينتي يا دقن كي يردم وولو مي أيو إنستيوشن كان دقن كي يكال الدنبينتي يوهي اللي مدو الهواي لونتا لا قراد بان محترم هين ولا قحشون هينين ولا عاقل بان محترم هين ولا سلطان بان محترم هين ولا إمام بان محترم هين ضدك ما أنت قبيلك كدو دي أنت وقوب بدننا ونين سياسية ومنفعي سدونية أما 4.5 أكو قيبيان أما 9.8 أكو قيبيان ونمن سياسيين كو للي أفر مضحبا الله إذن كردقي خيرك عيدي وحكا ما سيوه ويديسو مجرى مثلا سو 4.5 ما مغشان ميل للي هاي دارد انتو ميل فارستو هشرو أو دبتنا دقيدي داردازو ميجرى طبعا كميشا يتشوغي سياسيين تا أين بأفر رضيك الصحيحة دا ونو دبتنا كوشابة دايستا إذن أنا أعرفت أن هناك institution كان لفتي سابر بري سيدي أوبر بري institution إسكي كلا ودن قولها إذن أمد الصوماليات وأمد دنتي حد يدن إذنك مدي دني إن مررك قاركوت قلد لو استعمالي شري ورر دل يرين إذن إنت حول الدولة أنا ما إذا هنا قرسن حول هدي هروا يعني أنا رير هبال أنك دول وإنت رير هبال لقود دولو قيلو دلقاتها بلالغة بحية دبيتنا أدعي شرتي لكن حوادث بيها ترسن مشكلة ده هدى طالة وحيطة هاي قبيل كومركو قبيل سيدان وشراوية هاي ميل بود دقنا او لها او طالسية مامر كشراوها او كحوق بدنا يوچوغي هداد دول كيسوكو درتا دوام حاسوا بحيا ترى هل كان جوهانسبرغ بيچوكتا جوهانسبرغ waxay isugu timaadeen intii qabiile Soomaaliyeed qabiil Soomaaliyeed oo kasta dhul gaar ah iyo meel gaar ah iyo dad gaar ah u lahaa oo degana halkan way isugu timaadeen dhul gaar ah ma kale lehdin meel gaar ah ma kale lehdin sidoo wada noolaan karaysan hadda waxa u baahan tahay in aas community uu noolaato bulsho isku xidhan wayo imika idinka isku dana intina halkan joogta ayaa isku dana oo isku masalixa oo isku wax rajaynaya oo isku cabsiya oo isku dhiba oo mushkilad wada haysato walidalik hadii institutionadeenii hore ay dumeen ee Soomaaliya ka jiray waxa bedelay wuxuu noqday fawda fawda duwa anarki anarkism anarkism waa philosophy rak rumaysanayeen filosofiyada qaar ba jiray rumaysan dawladnimadu inay culays binaadamka la saarayto xurriyadda la iska qaadayto inay wax haysto waa philosophy sidiisa u taagan oo anarchism theory la yiraahdo anarchy yaan cid qaanun dejisa jirin yaan cid kala dambaysa jirin qof waliba xor ha ahaado alxurriya almutlaqa waxay yiraahdaan Soomaaliya maanta waa anarchism inteeda badani waa philosophy of anarchism la qabiil baan xukumin ولا أخلاق بان حكمين ولا دين بان حكمين ولا قرن بان حكمين ولا وحبطه وحول بان ميل بالاس كدقي وحول بحير يا قانون يا وحول ها ميل بالا دقي إذا وين نركيسم وضد فوضوية فوضوية إنما ده وحي نكرنا حلا مركا حتى الدنيا الدبدة إذا هدات تكتو ندم كشرين بربريسون بديارات هذا هو ندم مودد يعني ما دام أن فوضك سكريت هاي وحتى ربطنا فوضت هاي يعني ورونك سومالي جيتوه waxaan moodaa inuu isagu heshiis la yahay inuu anzimada iyo nidaamka iyo binaadamku soo kala dambeeyo system ku dhigtay inuu baabiyo dumiyo wada laalush ku dumisan
barataaqada dambe ka soo gasha wax kasto sharci iyo wadanku dhigto xagga kale uga boodaan waxaa dhici weyday markaa any community yar inaa yeelan kartaa yurub iyo north america soo arkay iyo australia iyo new zealand iyo dhulka soomaaliya u qaxdo o dhan iyo afrikaba communityga soomaaligu kama badna ninku shandadu sito laba boqol oo community oo laba boqol oo shandadood ku jira waa shandadan waraaqa ku jira wax kaloo ka dambeeya ma jiraan iyo saddex uu meel kula shiro waayo xataa caqli duwalka reer galbeedku matalan communitygu tiraday wax ku siiyaan waxbay way caawiyaan asi community bay dowladdu ula dhaqantaa wax siisaa afar ba intay meel isku xidhay oo magacyo beenbeena qoratay ayuu shandad sitaa community baanu nahay dad yaroo toban kunoo meel degan baad arkaysaa kun community leh waayo afar nin oo kastaaba bahal yar bay samaysteen oo community waxaanu hadalkii kusoo koobaya waxa weeyaan qabyaaladdu ama qabiilku qabiilku nidaamkii jiray ahaa wuu dumay inan yar baa ka haysataan oo marmarka qaarkood la ysku caawiyo iyo ino laysku fasaadiyo labadaba waxaan idin leeyahay war waxyaabahaasi ka xorooba oo kora oo haddaad xataa qabiilkii ka fakerayso war tolkaa naar buu ku socdaa isay janno u geli lahaayeen ka faker wax ka fakeray ma leedin tolkii inuu naar ka badbaadiyo ilaahay nebiga wuxuu ku yidhi waandir cashiirataka alaqrabiin tolkaa waxay ahayd siduu naar uga badbaadi lahaa maaha tolkaa siduu reer hebel uga xoog badnaan lahaa iyo kuraasida uga qaadi lahaa waxba adiga aakhara ku tari mayso tolkaana waxba tari mayso labaatanka wasiire soomaaliya yeelanayso haddii labaatankaba hal reera la siiyo reerkaas waxba kama noqonayo dhergina maayaan waayo labaatan ninba qaadanaya reerkuma waxbuu helaya waxba heli maayo idan waxaan idin leeyahay kow war tolkii naar ka badbaadiya tolkiin jahli ka badbaadiya tolkiin aqoon darro ka badbaadiya war waxtar samaa ha noqdo qabiilkaad rumaysan tahay ama qabiilkaad ka tirsan tahay qof bositifoo waxtara noqo laakiin haddaad qabiilkaba u haysato reerka idinku xigoon inaad laysaan oo wax dhintaan reerka idinku xigan markaa istishaan qabiil soomaaliyeed oo madhay ma maqasha inaynu isdilaynay soomaali soomaaliya intay jirtay oo isdilaysay soomaa reer madhay miyaa maqasheen ma jiro waxaa jira uun marka reerkan toban ka dhinto sanadkan reerkan baa soddon ka dhimata laakiin ka dambuun baa reerkanna reer kale helaayo soddon ka dilaa kana toban ka dhintaan weligeenna maynan badan waayo waa isgaabinaynay uun haddaad adigu kan maanta ka xoog badato toban ka disho ama soddon ka disho mid kaluun baa ilaahay kugu itixaamaya wakadalika nuwalli bacda aalimiina bacda mid kaluun baa ilaahay aadna kugu itixaamaya ayo aadna ku yaraynaya marka aniga kelmaddaydu waxay tahay institutionkii qabiilka la odhan jiray wuu dumay ee soomaaliyeed idinku waxa u baahan tihiin marka halkan joogtaan asi community inay u jirtaan oo idinkaa wax iskaga keen xidhan yihiin soomaalidu mar markay caqliga isticmaasho waxay odhan jireen oday ab ka dhow yacnii waa communityga waxa u dantaabuu ka warramaya ee markaa ay wada degan yihiin oo qolaa isku qabiiltiin oo dee gobolka la degan waxaa laga yaabaa kaa colaadda ma wadaagtaan nabadda ma wadaagtaan daaqa ma wadaagtaan kana kale yaro qabiilka tiina gobolka wada degantiin ama meeshabaa dana badan idinka dhexeeya waxaan idin leeyahay oday ab ka dhow marka halkan joogtaan idinkaa dana idinka dhexeeya waxaa u baahan tahay inaad si fiican u fakirtaan oo ah dantiinna halka kan sidaa u wada qabsan lahaydeen midna inaad barataan qofka adigoo wax ku kala gedisantihiin inaad wax wada yeelan kartaan ma jiro bini aadam kobbiis u wada ah hal qof oo wada qura ah aragtida soomaaliga waxa weeyaan haddaydan aniga ii wada ekayn waynu kala wada tegaynaa macquul maaha bashar baynu nahay layma wada ekaan karo laakiin waxa weeyaan dantaan wada ilaashanno dan baa inaga wada dhexaysa dadkiina kan community noqda dad wada noqda soomaaliyana haddaydan wax khayrle ku kordhinaynin ilaaba kolley qoxontaatiino dib ugu noqon maysaane taana hube daydan khayr ku kordhinaynin ilaaba haddii laydin waraystana warka nin waliba hayaa waa kii reerkooda wararka reeraana ma taqaaniin
nin walow soomaaliyeed reerkiina bal wixii uu kuu sheegay dib uu warayso weligaa lagaagama sheekaynin odayga soomaaliyeed reerkiina markuu waramayo inta badan laguma sheegin goob reerkiina uu ku jabay waxaa lagaaga sheekeeyey intii reerkiinu reeraha kale u dili jiray marka nin waliba wuxuu isu haystaa reerkooda inuu reeraha kale leen jiray weligiiba waayo goobihii la dhigay lagama sheekeeyo waxa kaloo cagsiga ah reer waloo soomaaliyeed inta badan kama sheekeeyaan reeraha kale markay dulminayaan waxay ka sheekeeyaan wixii dulmi iyaga ku dhacaya dhib loo geystay nimankaas beri say noo galeen nimankii waxaa sameeyey kan sameeyey kan sameeyey kan sameeyey idan nin waloo soomaaliyeed oo halkan fadhiya wuxuu rumaysan yahay reerkooda in la dulmiyo soomaalida kala dulmiday nin isle reerkiina wax dulmiya wuu yari welina warku helaa telefoonku diraa warku helaa waa labaa laynaga dilay shanaa disheen lagugu sheegi maayo weligaa shankiinu dileen abidkaaba maqli maysid waxaa laga yaaba halkan inaad midka maqasho le qola idankaaba mid naga dilay laakiin reerkiinu kuusoo sheegi maayo inta badan se waxaa laguu sheegayaa marka afar reerkiiniyo la dilo marka weligaa waad cadhaysanaanaysaa un ilaa nin reerkoodii la laayaa tahay waxaan idin kula talinayaa war bulsho kalaa u timaadeen iyo ummad kale oo 30 million oo south africana rabtaan inaa wax la qaybsataan waxaana tihin 30 kun iyo wax lamida sida la sheegaya ama 70 kun iyo wax lamida waa kunkiiba milyan buu wax la qaybsanaya kun qof oo raba inay milyan wax la boobaan wax la qaybsadaan oo haddana aan midi mid kala soconayna suurto gal maaha kelmadayda markaa waxaan kusoo koobayaa wixii dani idinku jirto raaca ilaahayna ka baqa asalaamu calaykum